war saxaafadeed kan oo ka soo baxay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka xuntahay firka xalgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ee dawladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Fahad Yasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo Soomaaliyeed oo wehelisa waxaana nagu sheegaynaa dawladda Jabuuti inay mas-uuliyiintaasi u fududeyso safarkooda sidoo kalena ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah ee soo gaadhay amnigooda shaqsiga ah annagoo ka xun faragelinta qaawane xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Fahad Yasiin waxa uu ka qayb galayaa shirka amniga qaranka oo berrito ay taariikhdu tahay 18 bisha Sebtembar 2022 lagu qaban doono magaalada Muqdisho waxaana war saxaafadeedkan soo saaray agaasimaha warfaafinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xariirka Saar Star TV hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.